waxaa caawala soo afjaray koob lagu magacdaray koobka jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka isutaga Imaaraadka Carabta. Koobkani oo ahaa koob aad iyo aad u xiiso badan, waxaana soo qaban qaabiyay ururka jaaliyada Soomaaliyeed ee SWC ee ku sugan waddanka isutaga Imaaraadka Carabta. Ciyaarahan oo ahaa ciyaaro socday isbuucyadii la soo dhaafay ayaa haddana caawa ku soo beegmay gabagabadii finaalka ciyaarahani, waxaana isugu soo baxay labada kooxood ee ka kala socday jaaliyada Dubai iyo jaaliyada Rasuul Khaymah. ciyaarihii caawa oo ahaa ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa haddana noqdeen mid ay dadku saadaalinayeen naadiga ka socday Dubai in uu ku guuleysan doono qaaditaanka koobka jaaliyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankan isutaga Imaaraadka Carabta. hase ahaatee bilowgii ciyaarta waxaa hoggaanka la wareegay naadiga ka socday Rasuul Khaymah oo ahaa naadi la soo baxay kubad aad iyo aad u wanaagsan. hasaad qaybtii hore ciyaarta waxa ay ku soo afjarmatay 4-2 ay lahayd kooxda Rasuul Khaymah. hase ahaatee naadiga Dubai ka socda oo wareeray ayaa soo bedelay jadwalkiisii ciyaareed, haddana la soo laabtay dardargelin aad u wanaagsan. waxa ayna noqotay ciyaarta qaybteedii labaad mid labada kooxood ay weerar iyo difaac isku qaadan intaba. dadaalka labada kooxood oona yareen ayaa noqday in ay keento kooxda ka socotay Dubai 3 gool. dadaalka ay waday kooxda Dubai ayaa noqotay mid keenta 3 gool, halka kooxdii ka socotay magaalada Rasuul Khaymah ay siisay goolkii shanaad. hase ahaatee ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 5-4 oo ay guushu ku raacday naadiga ka socday magaalada Rasuul Khaymah. Kamaal Xasan Xuseen, Somali News Now, Dubai.